saaxiibkii ugu dhowaa taliyaha lagu magacaabo mahad cabaanshe ayaa goordhoway lagu dilay deegaanka oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa somalilan waa kuma taliyahan ay saaxiibka dhow ahaayeen mahad cabaanshe sidoo kalena ay qaraabada yihiin iyo shirqool halisa oo lagu dilay mahad cabaanshe oo ka badbaaday shirqoolkaasi iyo tallaabo culus oo ku dhawaaqay in uu qaadayo mahad cabaanshe khilaafkii ugu xoogganaa iyo dagaal soo kala dhexgalay mahad cabaanshe iyo sidoo kale taliyaha ciidamada maamulka somalilan nuux taani ayaan kula wadaagi doonaa daawade xaaladda xilligan iyo saraakiishii ugu sarreeya ciidamada maamulka somalilan oo la kala saftay mahad cabaanshe iyo sidoo kale nuux taani dhaqdhaqaaqiyo halkaasi ka bilowday iyo saraakiishan oo si toosa ula wareegay fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidamadii somalilan xogtii ugu dambaysay iyo xaaladda ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaana guda gelin faahfaahinta fadla muuqaalka laigtabo unaad sii sheergareen saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagusoo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka sidaad mar weli baa halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararka laga helayo deegaanka oog ayaa ku soo warramaya in saaka lagu dilay saaxiibkii ugu dhowaa taliyaha lagu magacabo mahad cabaansho oo ka mid ahaa ciidamada somalilan sidoo kalena ay dadka maamulka khaatumo ugu yeeraan howrgalka ugu weyn ee raacay ciidamada maamulka somaalilan isaga oo muddo dheer la dagaalamayay ciidamadii dadka deegaanka iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqayay magaalada laascanood wararka ayaa sheegaya in si shir qool ah uu kaga badbaaday dilka lagula kacay saaxiibkiisa taliyaha lagu magacaabo e, mahad cabaanshe saaxiibkii ugu dhowaa ee mahad cabaanshe sidoo kalena ay qaraabo dhow yihiin isagoo sidoo kale ahaa saraakiisha howrugallada ah ee ka soo jeeday beesha dhulbahante ayaa lagu magacaabaya sarkaalkaasi jaamac taliya jaamac ayaa lagu magacaabi jiray sidoo kalena waxaana neystiisa lagu sheegay in lagu magacaabo taliyo jaamac dheere sarkaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiil hoos imaanayey taliyaha lagu magacaabo mahad cabaanshe sidoo kalena waxaaa saaxiibkii ugu dhowaa sida aanu wararka ku helayno waxaa la sheegay in ciidamo ka mid ahaa maamulka somalilan oo si shirqoola u doonayay in ay u dilaan mahad cabaanshe in ay halkaasi ku dileen taliyihii ugu dhowaa oo lagu magacaabo jaamac dheere wararka ayaa sheegaya in khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex jiray mahad cabaanshe iyo nuux taani iyada oo mahad cabbaanshe iyo saraakiil kale ay ciidamadooda kala baxeen saldhigyadii kala duwanaa ee ciidamada somalilan sidoo kalena waxaa la sheegay in habeen ka hor nuux taani iyo mahad cabbaanshe uu ku dhowaaday dagaal gacanka hadal ahaa waxaa la sheegay shir uga socday deegaanno dhaca inta u dhexaysa magaalada buraco iyo sidoo kale deegaanka oog taliyaha ciidamada somalilan nuuxtaani iyo mahad cabaanshe in lagu kala tegay oo u mahad cabbaanshe wacad ku maray haddii aanan la siin lacago uu ku sheegay ilaa iyo siddeed iyo toban kun oo uga maqan dhanka somalilan in uu tallaabo deg dega qaadayo oo uu dagaal diyaar u yahay waxaana la sheegay in halkaasi lagu kala tegey wixai xilligaasi ka dambeeyey waxaa la soo warinayaa in uu amar ka yimid dhanka iyo magaalada hargeysa oo ku aadan muuse biixi oo la sheegay in uu faray taliyaha ciidamada somalilan nuuxutaani in si shirqoola loo dilo saraakiishan uu qaybta ka yahay mahad cabaanshe ee ka cabanaya lacagaha xogaha ayaa sheegaya in muuse biixi uu sheegay haddii aana saraakiishan go'aan deg dega laga gaadhin in uusan suurtogeli karin duulaanka uu muuse biixi damacsan yahay ee lagu qaadayo deegaano ka mid a gobolka sool waxa uu sheegay in saraakiishan ay mar walba dagaal ka dhex abuuri karaan isagoo sheegay in intii hartay ee ciidamadii somalilan ay halkaasi lagu diyaarinayey in ay laba u kala jabayaan oo dagaal ba'an uu ka dhex qarxi karo waxaa la sheegay in durbaba ay bilaabatay dhaqdhaqaaq culus saraakiishan ayaana ciidamadooda kala baxay halkaasi iyadoo lasoo warinayo in saldhigyo hor leh ay ciidamadooda geysteen iyagoo lasoo warinayo sidoo kale in gebi ahaanba uu kala shaki soo kala dhex galay iyaga iyo saraakiishii kale ee ciidamada somalilan waxaa saaka mar qura la maqlay warka ah in la dilay taliyihii ugu dhowaa mahad cabbaansho sidoo kalena ahaa saaxiibkiisii ugu dhowaa oo lagu dilay deegaanka oog wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in uu aad uga carooday taliyaha lagu magacaabo mahad cabbaansho isagoo si deg dega ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadii dagaal oo ku sugnaa deegaanno duleedka ka ahaa oog in uu aaday deegaano kale oo la sheegay in xilligaasi ay ku sugnaayeen saraakiil uu khilaaf xooggan kala dhexeeyey waxaana wararku ay sheegayaan in mahad cabbaansho uu doonayo in uu dagaal ku qaado saraakiishan loo soo adeegsaday in ay shirqoolka ku dilaan sidoo kalena ka dambeeyey dilka saaxiibkiisa taliya jaamac ayaa la sheegay inuu qayb weyn ka ahaa saraakiisha mahad cabaanshe sida weyn u garab taagnaa sidoo kalena la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ka hoos shaqaysa kuwooda ugu qhibradda badan ee sida weyn uga hoos shaqaynayay waxaa wararkii ugu dambeeyey ee la helaya sidoo kale ay sheegayaan in xilligan uu wu kala shaki weyn soo kala dhex galay saraakiishii kale ee somalilan iyagoo ka cabsi qaba in midba midka kale uu si ugaarsi ah u dilo saraakiisha qaar ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay e kala fogaadeen ciidamadooda saldhigyadii kala duwanaa xogo culus oo la helaya ayaa sheegaya in qarka uu u saaran yahay in dagaal xooggan uu ka dhex qarxo saraakiishii ugu sareeyay ciidamada somalilan ee ku sugnaa oog iyo sidoo kale duleedka caynaba waxaa la sheegay in gaadiid dagaal oo aad u fara badan uu taliyaha lagu magacaabo mahad cabaansho maalmihii ugu dambeeyey kala baxayey saldhigyo kala duwan oo ka mid a ciidamada somalilan sidoo kalena mahad cabaansho ayaa sheegay in gaadiidkiisa dagaal iyo ciidamadiisa ay ku filan yihiin in ay cagta maryaan saldhigyada ay halkaasi ku diyaarinayaan haddii aana si deg dega loo siin lacagaha kumanaanka ah ee uu ka rabay dhanka iyo maamulka somalilan waxaa la sheegay in lacagihii mahda cabaanshe iyo lacago kale oo saraakiishan kale ka maqan in ay lunsadeen saraakiisha ugu sareeya ciidamada somalilan u qaybta ka yahay taliyaha lagu magacaabo nuux taani nuux taani iyo muuse biixi ayuu waaga ku baryey iyaga oo markan ka cabsi qaba oo xilligan ay ku soo jeesteen saraakiil ay doonayeen in ay qayb ay şey, ka noqdaan duulaan ay ku soo qaadaan deegaano ka mid a gobolka sool mahad cabaanshe oo horey dadka deegaanka ee s c khatumo ay u yaqaaneen horgal iyo sidoo kale ereyo kale isagoo qayb ka ahaa dulmigii saraakiisha ciidamada somalilan ee lagu hayay magaalada laascanood oo lagu xasuuqay dad shacaba isaga ayaa maanta dulmano ah waxaana la sheegay in uu geeriyooday saaxiibkii ugu dhowaa sidoo kalena ahaa talyo uu aada u jeclaa oo lagu magacaabo jaamac mahad cabaanshe ayaase la soo warinayaa in laga yaabo in uu mid ka mid a saraakiisha ugu sareeya ciidamada somalilan dagaal culus ku qaado kaasi oo la sheegay in uu qayb ku lahaa abaabulkan iyo shirqoolka la doonaya in nafta lagu dhaafiyo maalmihii ugu dambeeyeba waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha ugu sareeya ciidamada somalilan oo uu qaybta ka yahay nuux taani iyo saraakiil kale in aysan ku hoyanin deegaanada oog iyo deegaanada kale ee saldhigyada ku leeyihiin ciidamada somalilan iyadoo loo sababeeyay cabsida ka dhex jirtay iyo sidoo kale kala shakiga oo loo malaynayo in midba midka kale uu duulaan ku soo qaado xoogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu istaagay abaabulkii xooganaa ee dhanka ciidamada maamulka somalilan iyaga oo lasoo warinayo in haddii halkaasi uu dagaal ka dhex qarxa iyagana ay soo afjarmi karto ciidamadii maamulka somalilan ee halkaasi lagu diyaarinayey daawade hadii aad nala soo gaartay qaybtan fadla muuqaalka ligtaabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliya baraha bulshada nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay janalka sid aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya xogaa xasaasiyah iyo warar xaqiiqdaah ku salaysan